hadiya ku soo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan hadii aad nagu cusubtaa subscribe saar gombelka furu daawo warkii ugu dambeeyay waa galabnimo axad ah qodobba xasaasi ah ayaa soo socda fadlan nala joog madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo shaaciyay arrinta laga damacsan yahay warbixintii guddiga doorashooyinka isla markaasina aad u soo hanjabay madaxweyne xasan sheekh ayaa waxa uu yiri marnaba aqbali mayno in waqti lagu daro doorashada isla markaasina haddii aysan madaxweyne farmaajo iyo guddiga doorashooyinka dhammaan saamilayda siyaasadda iyo qof kastoo ka soo horjeeda doorashada aysan isa soo horfadhiisan waxaan ka xignaa arrintaasi diidma qayaxan madaxweynihii hore ee soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka mudane xasan sheekh maxamuud oo goor dhoweed shir jira ay ku qabtay magaalada muqdisho ayaa kaga hadlay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha la xidhiira doorashooyinka 2020 ilaa 2021 xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore soomaaliya ayaa soo hadal qaaday warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ay shalay dhegaysteen xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya isaga oo dhaliilay warbixintaasi oo lagu soo aadiyey xilli adag oo lagu jiro kala guur isla markaasina xilkooda ay gebi ahaanba gabagaba yihiin sidoo kale wuxuu tilmaamay in warbixinta guddiga ay u hoosaasinayso muddo kordhin riman muddo kordhin kale sida uu hadalka u dhigay isla markaasina marnaba ay yeeli doonin arrintaasi madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa shaaciyey in laga gaabiyey arrimaha doorashooyinka isla markaasina farmaajo uusan samaynin dadaalkii looga baahnaay inuu iminka meel xasaasi soo gaarsiiyo diyaarinta doorashooyinka dhici lahaa dhinaca kale wuxuu soo dhaweeyey go'aankii baarlamaanka soomaaliya ee ansixinta madalaadda gobolka banaadir isaga oo xusay in tallaabo wanaagsan oo bogaadin mudan ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya isla markaasina aqlabiyad ay ugu codeeyeen 13 in ay yeelato gobolka banaadir kuna yeelato aqalka sare ugu dambeyntii xasan sheekh maxamuud ayaa soo jeediyey in dowladda federaalka ahi ee soomaaliya laga rabo in ay tilmaamto qorshe cad oo ku aadan doorashada 2020-2021 wuxuuna carabka ku adkaystay in aysan marnaba aqbali doonin wax muddo kordhina isla markaasina meel kasta ay soo maraan ama 2-10 hala siiyo ama 3-10 hala siiyo xalima yaray marnaba ma aqbali doonaan haddii aanan laga wada heshiinin taas oo macnaheeda tahay in ay miiska soo wada fadhiistaan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka ay u hogaamisa xalima yaray farmaajo khayro guddoomiyaha aqalka sare guddoomiyaha golaha shacabka mucaaradka qof kasta cabdiraxmaan cabdi shakuur wasame jubbaland puntland koonfur galbeed qof kasta saamilayda siyaasadda ama qof kastao xisbi hogaaminaya la wada fadhiisto shirkaasina lagu heshiiyo haddii meeshaasi ay ku heshiiyaan wax kororsi ah ay halkaasi ku wada saxiixdaan laakiin haddii aysan ku heshiinin waxaa hubaal ahay inuu qalalaaso siyaasadeed waddanka u gali doono sidoo kale ilaa hadda kama hadlin sheekh shariif sheekh axmed uma wallaahi ayaa iminka la sugayaa arrintiisii waxaa macquul ah mar haddii uu soo hadlo sheekh shariif sheekh axmed in filla soomaaliya iyo gebi ahaanba baraha bulshada ay gelgelo doonto maadaama ugu dambeyntii wixii uu ka cabsanayay iminka ay dhacday asiguna ku dhaartay horena ugu dhaartay inuu marnaba aqbali doonin in muddo kordhin dowladda federaalka soomaaliya laga aqbalaynin maadaama shalay xalimo yaray ee ku dhawaaqday in muddo kordhin iminka ay sii salaxatay dhinaca kale muxuu taabid cabdi ka yiri xaqiijinta gobolka banaadir duqii hore ee gobolka banaadir ayaa ka hadlay arrintii shalay la ansixiyey guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir daabid cabdi maxamed ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan ansixinta xeerka matalaada ee gobolka banaadir ee ay shalay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka ugu horreyntii daabid cabdi ayaa soo dhaweeyey go'aankii baarlamaanka soomaaliya isaga oo u mahad celiyey dhammaan xildhibaanada golaha shacabka sidoo kale wuxuu tilmaamay in la rumaysan yahay qayb ka mid ahi in la rumeeyey ayuu yiri qayb ka mid ahi riyadii shacabka magaalada muqdisho isla markaasina ay tahay tallaabo hore loo qaaday waxa uu yiri waxaa rumowey qayb ka mid ahi riyadii muqdishaawiyiinta oo muddo duudsaneyd ayuu yiri taasi oo ah matalaad aqalka sare ee gobolka banaadir waa tallaabo wanaagsan oo hore loogu qaaday waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb gashay rumaynta dadka xaqa ahi ee gobolka banaadir uu maanta helay ayuu yiri ama shalay helay laga bilaabo maanta muqdishaawiyiinta waxaa hortaala in ay wada istaagaan sidii u wada istaagaan sidii loo rumayn lahaa riyada dhiman ee ah helidda maamul deegaan oo madax bannaan kana shaqeeya baahiyaha amniga waxbarashada caafimaadka iyo maamul isku filan oo dadka gobolka banaadir si toosa ugu adeega soomaaliya maadaama ay qaadatay ayuu yiri hanaanka federaalka soomaaliya maamul madax bannaane in uu yeesho gobolka banaadir waa mid dastuuri ah haddii federaal run naga yahay ayuu yiri waxaa xusid mudan in guddiga dib u eegista dastuurka ee federaalka soomaaliya ee baarlamaanka 9aad ay isku raaceen in nooca maamul ee gobolka banaadir ee muqdisho ay yeelan doonaan uu noqdo gobol madax bannaan oo isla markaasina ah caasimad dalka city state
sida magaalada Berlin ee dalkaasi Jarmalka oo federaal ahay, waana nooca maamul ee uu mudan yahay gobolka Banaadir, ayuu yiri. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo warbixin cajiiba ka qoray xaqiijinta gobolka Banaadir asna. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo warbixin qoraal ahay soo saaray ayaa si qoto dheer uga hadlay ansixintii xeerka matalaad ee gobolka Banaadir, isaga oo u mahadceliyay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Geedi ayaa go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay mid baal dahab ahi ka galay taariikhda gobolka Banaadir iyo guud ahaan qaranka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey doorkii madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadanaha xaqiijinta gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka looga fadhiyo dhammaystirka maqaamka caasimadda Muqdisho. Waxa uu yidhi in golaha shacabka federaalka Soomaaliya wuxuu codeeyey aqlabiyad buuxdana ku meelmariyey sharciga matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Waa go'aan baal dahab ahi ka galay taariikhda gobolka Banaadir guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Waa tallaabo geesinimo leh ee uu qaaday golaha shacabka federaalka Soomaaliya ugu hiiliyey muwaadiniinta xaqooda dastuuriga ah ee lagu curyaamiyey, ayuu yidhi. Muddo aad u fara badan, shacabka sharafta leh ee gobolka Banaadir, gobollada kale waxaa iyagana laga rabaa in ay taageeraan golaha shacabka kana difaacaan, ayuu yiri. Ciddii isku dayda inay wiiqdo geedi socodka sharciga iyo hannaanka doorashooyinka dalka ee qof iyo cod ahay hogaamiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loogu gudbo, ayuu yiri. Doorasho dadban iyo in masiir ama xaq siyaasadeed muwaadin uu ku jiro gacan shaqsi kale darajada uu rabo ha lahaade, allaha awoodda leh ayaa u mahad celinaya. Kadib waxaa u mahad celinaya, ayuu yiri. Mahaddaasi waxaa iska leh golaha shacabka federaalka Soomaaliya oo shalay ansixiyey 13 xubnood oo shacabka gobolka Banaadir ku mateli doona aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si ka sarreysa qadarinta iyo mahad celinta aan la koobi karin, waxaa u mahad celinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo furitaankii kale fadhiga 7-aad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 6-da bisha 6-aad 2020-ka ugu dhawaaqay hindisaha matalaadda shacabka gobolka Banaadir, si khiiro lehna ugu codsaday inuu ku xurmeeyaan kana aqbalaan, ayuu yiri. Taasoo golaha shacabka federaalka Soomaaliya oo hoosta ka xariiqay fulintii madaxweynaha Farmaajo oo u gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, kana jawaabaya rabitaanka dadkiisa ay u bareereyso oo dhigaysa sumcad ama rikoor cusub ay dhigeen, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, shacabka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay baarlamaanka ugu fadhiyaan dhammaystirka maqaamka caasimadda Muqdisho oo ah gool kale oo dhalintiisa laga sugayo golayaasha qaranka iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Dibadbax xooggan oo lagu taageerayo go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho kadib markii shalay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya 13 xubnood oo aqalka sare ah oo ay yeelanayso gobolka Banaadir. Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ee matalaadda gobolka Banaadir ayaa ka socda caasimadda magaalada Muqdisho, isla markaasina rag caan ah isugu soo baxay. Dibadbaxa oo soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir ayaa haatan ama ka bilowday saakay darajada Dahsoon ee degmada Boondheere. Boqolaal dadweyne oo isaga kala yimid 17 degme ee gobolka Banaadir ayaa ku sugan halkaasi, isla markaasina ilaa iminka ay socotaa banaanbaxooda. Sidoo kale waxaa banaanbaxani qayb ka ah koox fanaaniin ahi oo heeso madadaalo ka qaadaya goobta uu ka socday dibadbaxaasi. Waxaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda ama iminkani la hadlaya ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo lagu wado inay halkaasi hadallo ku jeediyeen, isla markaasina hadalladoodii qaybaheena dambe ee wararkeena ayaa ku soo tamin doona haddii rabbi qadaro. Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ay ansixiyeen xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ku yeelan doono ilaa 13 xubnood, isla markaasina xalay ayay ahayd markii aan soo dibinay iyo saatii warkaynii hore aan soo dibinay wasiiro iyo xildhibaano kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland in ay diidan yihiin sharci darrana ku tilmaameen 13-ka sanatar ee la siiyey gobolka Banaadir, isla markaasina gebi ahaanba sheegay in sharcigii la baalmaray. Si kastaba ha ahaatee, wasiiradaasi ayaa aad loogu caraysan yahay magaalada Muqdisho maadaama canshuurta magaalada Muqdisho ay ku joogaan, isla markaasina ayaga oo goobta ay fadhiyo 142 xildhibaan ay ansixiyeen. Haddii guddoonkii kii ku xigay, kii ku sii xigay iyo 142 xildhibaan ay fadhiyaan, ma ayagoo qur ah miyaa ka saxan? Maxaa u diiday kuwa kale inay diidaan ay dhahaan waa sharci darre? Midda lala yaaban yahay ayaa ah in ay ayaga keligood ay taagan yihiin sharciga ayaa lagu xagudbay, isla markaasina ma ongelin wixii halkaas lagu saxiixay. Maxaa u diiday sharciga haddii ayaga sharciga ay dhowrayaan 142 xildhibaan iyo guddoomiyihii ku xigeenkiisii labaad ay fadhiyaan, ayagana sharciga miyay jibinayaan? Taasi ayaa lala yaaban yahay ilaa iminka, isla markaasina wararka qaar ayaa sheegaya in dana gaar ay ka leeyihiin, isla markaasina u diidan yihiin
gobolka banaadir inay xaqiijiso aqalka sare. Dhinaca kale, Kenya oo arrin halis ah ku eedeysay ciidamada Janan wasiirkii baxsadka ahaa ee Jubbaland isla markaasina deegaanadaasi ku sugan. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyay ciidamada uu wato wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdulaahi Janan inay qalqal amni ka wadaan gudaha magaalada Mandera ee ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Cumar Maxamed Macalin oo ah xildhibaan laga soo doortay bariga Mandera ayaa sheegay in ciidamada Janan ay hub ka iibiyaan qabaa'ilada ku nool magaaladaasi isaga oo arrintaasi nasiib darro ku tilmaamay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan ay sababi karto isku dhac hor leh oo dhex mara beelaha dega halkaasi oo marar badan hore u dagaalamay, ayuu yiri xildhibaankani. Xildhibaanka ayaa sidoo kale soo jeediyey in ismaamulka Mandera laga saaro wasiirka amniga dowladda goboleedka Jubbaland iyo ciidamada uu wato si loo xasiliyo amniga. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Kenya ayaa sidoo kale sheegay inay hayaan shakhsiyaad hubka ka iibinaya dadka deegaankaasi. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa tan iyo markii uu ciidanka dowladda kula dagaalamay degmada Baradxaawo ee gobolka Gedo ku sugan qaybo ka mid ahay magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari halkaas oo uu ka wado abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ayaa soo ku soo aadaysa iyadoo dhowaan ciidamada wasiir Janan ee ku sugan Mandera lagu eedeeyey inay dhac iyo kursi ka geysteen halkaasi, islamarkaasina iminka xildhibaanada matala gobolka waqooyi bari ayaa aad ugu caroonaya falka ciidamada wasiir Janan ee halkaasi ka sameynayaan. Dhinaca kale, ganacsato Soomaali ah oo dil iyo dhaawac loogu geystay Koonfurta Afrika islamarkaasina magacyadooda ayaa lasoo shaaciyey. Wararka laga helaya Koonfurta Afrika ayaa sheegaysa in saacadihii lasoo dhaafay muwaadiniin Soomaaliyeed dil iyo dhaawac loogu geystay meelo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi kadib markii ay weerareen kooxo burcad ah ee Afrikaan ahi. Weerarka koowaad oo ka dhacay magaalada East London ee gobolka Eastern ee Cape Town ayaa waxaa lagu dilay ganacsado Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Daahir Carte. Marxuumka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay goobtiisa shaqo ku weerareen kooxo burcad Koonfur Afrikaan ahi, kuwaas oo goobta isaga baxsaday falka kadib. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in muwaadin kale Soomaaliyeed lagu dhaawacay deegaanka Defit Town ee hoos tagta magaalada caasimadda ee Johannesburg. Ruuxa la dhaawacay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay oo keliya Cumar Axmed Diblaawe, iyadoona ay sidoo kale baxsadeen raggii ka dambeeyey dhaawacaasi. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in ciidamada booliiska ay tageen goobta ay ka dhaceen falalka, isla markaasina ay sameeyeen baaritaano dheeraad ahi, taasi ayaana la ogeyn inay soo qaban doonaan raggii dilka iyo dhaawaca geystay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada u soo badanayay weerarada Soomaalida lagu geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoona aysan jirin ilaa iyo hadda wax laga qabto dhibaatooyinka iyo tacadiyada kale ee loo geysanayo ganacsatadaasi Soomaaliyeed. Waxaad moodaa inay halkaasi ay noqotay kawaankii ummadda Soomaaliyeed, isla markaasina maalin kasta, bil kasta, sanad kasta ummad ayaa lagu dilaa ilaa iminka cid ka hadashaa. Ma jirto wasiir ama madaxweyne ama ilaa heer federaal oo si toose arrimahaasi kala hadla. Ma jiraan, haddii laysku celceliyo bil kasta, dad aad u fara badan ayaa laga soo tabiyaa in halkaasi lagu dilay.